Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wadaa qiimaha badan waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub, subscribe saar, like, share, comment intaanu mid fariya. Maanta waxaa sharxeynaa app oo fiican oo laga daawado filimada ajantiga ah oo Mareykan kulli isku dhex jiro. Marka appkaas waxaa ka helaysaa Play Store-ka malaga helaayo, waxaa ka helaysaa Chrome-ha oo kaliya. Appkana waa kana, ana aad u adeegsan yahay, waan isticmaalay, waa midkaan. Haddana dib ayaa soo celinaynaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa HDO Pixel lahaa. Waxaa aadaysaa Chrome-ha. Chrome-ka marka aadid, waxaa qoraysaa HOD, kadib asaga kusoo qabanayo. Waa midkaan, magacaas waaye, magacaas ku dhufo. Then waa kana haddana, midka u sareeyo waa midkaan. Aniga hadda waa ii degsan yahay, adiga soo degso. Wuxuu kaga baahan yahay oo kaliya password iyo gmail iyo pin iyo hebelo iyo code iyo makaaga baahano oo kaliya. Wuxuu kaga baahan yahay asiga fadhiisle markaa asiga fadhiisatid oo banaanka akeentid allow dheh, then wuu kusoo qabanaa. Markuu kugusoo qabto oo shaqeeyo, saar isu baxayaan, wejiga waa kanaa. Filimada sidaa kusoo bandhigaya marka qaybtaana waa ka soco kartaa oo filimada waaye. Ayu filim oo la yaqaano oo la aqoonsan yahay ayuu oo soo bandhigaa. Netflixka xataa filimada lagu soo deeyo, filimadan qaarkood xataa waa la yaqaanaa. Waa ajantiga ah. Lacala hadda u baahan tahay filin oo shaqsi ahaantaada adiga u baahan tahay hadda jiro. Qaybta hoose firiya, qaybtan hoose sirjiga waa kanaa, homka waa joognaa, moviska waa kanaa, TV-ga waxaas dhan sitiika ma rabno. Sirjiga waa kanaa, qaybta sirjiga ah waxaa ku qorisaa, aa klik siinaysaa, kilimkaasi sit waa kanaa kusoo baxay. Waxaa qorisaa hadda fininka hadda u baahanahay wuxuu yahay fin horror ah u baahanahay oo lagu magacaabo The Sadness. Waa kanaa dasadnes midka u koreeyo, midne 2000 iyo wuxuu soo baxay iyo 8-dii, midne 2000 iyo 21. Laakiin magaciska leeyihiin maane sadnes kasale macnaha waa kuwana 2016-da 2012-da sasay kaliyihiin. Ana midkaa rabo waa midkaan, waa mid oo shiinas ah oo horror ah oo la isdilaayo oo la iscunaayo. Saasaa kugu dhufanaysaa marka, saas markaa kugu dhufatid filiga saan usoo baxaa. Qaybtan hoosena wuxuu kugu sheegaa inta filinkaas dishay ayuu kugu sheegaa. Qaybtaane intaa shar gareyso aa feed mid inta kortagtaa ku dhufanaysaa, kabacdi soo dogsi kartaa. Haddaa rabtidne beleyda meeqatan u hoosaysa beleyda ayaa ku dhufanaysaa, meeshaa ka dhex daabanaysaa. Iga raalo noqda 100%. Maanta waa jimco, qolka fadhigaa ku jiraa, dirshidiisa banaanka ciyaal oo banaanka joogaan oo banooni ciyaar rabo ayaa qeylinayaan. Marka taasaa ninka raaligelinaa. Marka hadda aniga ma rabo inaa lasoo dego, waxaa rabaa oo keliya inaa meeshiisa kudhex daawado. Beleyaalaa marka beley makaa dhaho codka ayaa ka xiraya, codka he aa ka xiraa.
marka waxaa jirto qaybtan u sareyso cabirka subaxay waa 1800 asiga kali ku sii waxaa ku dhufataa qaybta dhexe iyo qaybtan ama qaybta u hooseyso 300 hadda wuxuu ii noqday 306 waa cabir oo calashaan aan lahayn fiidiyoga macnaha mar haddaad daaratid mis istaagayo waa soconaa marka hadda finikiga waa socdaa waa muujinaa tusaale ahaan saa u xaqiijisiin hadda waa kaasaa finiku waa daawanooyaa mi istaagayo ana hadda anaa istaajiyey 10 kale intaa sugsugubiha 10 kuwa dheeraa laakiin qaylas awgeed wabilaa towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.